بسم الله الرحمن الرحيم سي دورشده دلك كدعيسا ونقطه مد حر يا حلال اه وحا تلديد او ايتاي ان ترتمياشا لو مدح بنيو اني ترتمان سحر اه لغانا مارتي لغانا فغادو ان لالوش ددك لالوشو ددك غديده ان دورشدنا وحا لغا ربا لفتود اني حفنان موجيان ارغدنا لفتيد وحا لغا ربا inay maaragtay qofka dan u ah dalkan inay doortaan aysan danahooda fiirin iyo dad maartay danada siyaasada wato dadka howlaha doorashooyinka ku hoolan sida gudiyada heer federaal iyo gudiyada heer maamul goboleed in ay iska ilaaliyaan inay nin jacleysi ay sameeyaan inay dadka wada dhexeeyaan cid walba oo soomaali ah ee doonaysa inay isdiiwaangeliso shuruudahan soo buuxisay inay diiwaangeliyaan tartankan u furaan cidna aan loo xirin siyaasin aan loo danayn dalkan iyo dadkan in loo daneeyo cid walba oo mudanna inay maartay miiska soo fariisaan si xor iyo xalaal loo tartamo oo maartay ninka mudan markaasna uu soo baxo iyadoo aan maaragtay jirin faragelin kale oo meel kale ka timaado.